أقول هذا عوالك فدينا وحنجوني إلى عدية إلى الصومال النمط أي الصومال لا النمط واي آدو كله دوين تاي آد بنا نقول صني أنا عدية سان واحد تري الصومال النمطي واحد يقول لي إنك يعني يسوع جبينة لورد شري خليف سيدنا قال سوم هري الله مش حرة ضايو وتحرر من ميرسين مظل لا رجل أنا وحي في الوقوع هل كاجي يمبدئ أن قبيب الأشياء وهذه هل كالكلاب حرن من ميرتي يمبدئ وحي الشيء إما ما هذا قال حتى مهر كالكارسي سي أدون هذا الكميسة من بعد مقولة سي سي وحلو مش حرد أي وعلا كما ديخ هذا ما لنتا هوري عنا لقوم مريني سي مبدئي لحنا كي أن قبيب ما تبهيا شان ثم ما قاعد أقول إليه هاي المودة يا ولي مدي أنت هيدم بيسنا حرية ما هو إلا مدي ثول نكلم مدي يجي إيش أدي حلم قالوا أوه يا يم عن جورج أسكودي وما قاعد على دوان يسو إنا وضع بروا فوق وضع كلام ما باي يم عن جورج أسكودي وما قاعد على دوان يسو إنا وضع بروا فوق وضع كلام ما أدر aan wixii lixdankii halkaa ay geeyay wuxuu ahaa waan ka sheekeyn kari maayo maantana halka hadalkaygu maraya waxa weeye inamadi halka madarka aan shan iyo sagaashkii ka jicin kari waayay war ciidan galad yar lama leh meesha iska ka codi urdu ku soo wareejiyay diiday ayaa saraakiishoodii casuumay aqal sheegan isugu keenay waxaan dhiir maadeer reer waan idin la talinayaa in cigaal lix bilood oo qura u haray ilmadii rahow kordhinina waxa tirahaan markay ka dhamaato sidii tuurin aad wareejiyay oo dagaalka ay naga joojiyay baan dagaalka ay naga joojiyay nimaanu ilmadii rahay loo dhintay oo xaaxi loo dhan jiray baa yidhi bishan ma soo qaadatay bushaaradii haa baadhi wallahi waa sadaba soo qaadanay فدمبا والله انا سو قادرين ما شو قبصنا يا هيك كعبود سياسك بس كما ما هل شو قبل هاي وحان لي تدك انا حصوص دي عقل جو حاحيه ودمتي وحسكي وحك لا سو جيره امك كحماضي وحبا يي رجي خيرين يا خوله لومي تدك حافظي ولا بربري او ولي الحين تغابين قولي انا حقي سر لددين حالك سو توصي استاك حمر دوري يا محو عيسي xoontay duuga ku arkayaan xoontay duuga ku arkayaan xoolahan galine xayawaana bahalaha wax cuna lama xaroodaane soddon sana xabaal duul ku jiray meel xabsiye jeela waadiga xuruubay ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabba ku halkii dib ugu xisooday halayla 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 حلينا oo aan xanuun loo ogeyn xarig ma qaadaan dadkana xaaladda inuu shabaho waxa uu xaqiiqdii ah ummadii xuyo xumuhu dhalay loo xaragacay iyagoo xay hoon dhiman kuwii nool xadaalayay raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay maantana haddii loo xudxuday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oo la kaba xanaaqaynin oo la xaada qaaqdiya lahayn ficil xalaareeya xoolaha kama duwana aad magu xaaladaasi xariimkan ku dhaartay xariimka bal hadalkan maanta baray eeg xariimkan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye iska daa xiriir ugu dara iyo xuluf wadaagoode hadalkan xaggoodii u gartaaban ka cumadoodaabaan
waxaanu nidhi berigii aanu israanay sidii laygu waaday waagii walaaloo dhan waa ka weecdaa walaaloo dhan walaalayaal shantu hay saacdo waxa ahayn xubi dhowaanta waxaa laygu yidhi dheego bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo madaxweyne wanaagsanoo islaami qabsado diinta yaqaano diinta lagu xukumo waxaan ku yidhi waxaa la yidhi dowlad kasta oo xamar ka dhalata ama islaam ha qabsato ama gaal ha qabsato horta janan ama hawiya ama daarooda baa qabsanaya oo qalaabaya waayo kursiga ku fadhiya afweyne koonfur oo dhan mikiyo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysa buulashaa dhisateen mar dambeyaan lagaa dubin maanta oo ilaa lixdankii markaa halkaa raacday aad maanta sidii goonidaada ugu taagan tahay wallahi inaan waddankaaga abudabey laga garteen abudabey waxaan leeyahay xayntiina cisha taqaanaan xayntiina ilaashada xamar walaalayaal waxaanu tagnay iyagoona soomaaliga aqoon inaad hee waxaanu tagnay xamar iyagoona soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af ingiriisi af talyaani ku wada hadlayso waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa waasaan war maxaa yaalla wax la cuno dabadu qabsaday waanu iseegnay wax alla wuxuu ku hadlaya waa talyaani waaryahay war baris ma haysaa kuma sheegino oo maxaa tidhi kreesta kuma dhihino war hilib ma haysaa kuma sheegino aleeso krosto kuma dhihino caddaankii casaankii baan kuu sheegay waxaan ku yidhi ma yaqaanaan dadkii af soomaaliga noocaa kaha markaa tegay nairobi ayaa laygu yidhi ayaan u tegay niman af sawaaxiliga yaqaanaa oo marka riwaada loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaho maneen iyo soomaali ungubsaana muxuu ku hadlayaa kuwa xamar markaa u tagnayna markaa riwaada u dhignay gabay iyo hees maxay sheegayaan bay lahaayeen markaasaan is yidhi markaa gabaygii nageeye tiriabwaaniintii la hadlayay waxaan idhinay maxaad ugu sheegtaa kuwiin muusiga nootuba iyo reexamarka ah magacyadoodii baan tiriye waxaan idhi makhluuqaanu kulanay iyo dadku mowlo nagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca soomaali ayaan bereer ka faallaynaya maqal jawaabtayda dacar baa garanaya macalow busuri iyo muusiyo xasaani ma ogtiin magruukiya shiriif meelan baa hela maai macalow busuri iyo muusiyo xasaani ma ogtiin mabruukiya shariif meelan baa helaya midkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye madax dhegala baan la hadlaya magaalayo sheega maan dadkii caynka ahaabaa af soomaaligii idinka xiisa badan imika oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya idinkuna wuu idinka lumayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad uu mahadsan yahay abwaan maxamuud maxamed leeg